waddan kastaa wuxuu leeyahay sharci iyo xeerar qof walba raacayo. Laakiin waddamada qaar sharciyada si siman dadka uma qabtaan. Dadka qaar sabab la'aan baa la xiri karaa, halka qaar aan la ciqaabayn hadday jebiyaan sharciga. Norway sidan ma aha, sababtuna waa Norway waa waddan sharci xukumo. Tan macnaheedu waa in dadku si isku mida sharciga u raacaan, oo maxkamaduhuna dadka sharciga jebiya ciqaab ku xukumaan. Waddamada aan sharcigu xukumin, sharciyada sidan oo kale looma raaco. Tusaale ahaan, maalqabeennada ama dadka awoodda leh waxay lacag siin karaan booliska ama xaakinka si ay ciqaab uga badbaadaan. Haddii ay gaari xog u wadaan oo boolisku joojiyo, waxay lacag siinayaan booliska si aan loo dacweyn. Tan waxaa la dhahaa laaluush, ama waxay garanayaan xaakinka oo sidaas darteed ciqaab yar lagu xukumayaa. Waddamada aan sharci xukumin, boolisku qofku rabo ayuu dembi la'aan xiri karaa. Waxay sidani dhici kartaa haddii qofka fikradihiisa siyaasadeed ama diintiisu ka duwan yihiin kuwa awoodda dalka haysta. Norway sidan ma aha. Norway qof kastaa wuxuu maraa maxkamad cadaalad ah. Haddii sharci jaban lagu eedeeyo, booliskuna wuxuu ka shaqeeyaa in sharcigu dadka wada qabto hanti ama awood kasta ha yeeshaane. Haddii ra'iisul wasaaraha Norway gaari xoog u wado, waxaa loo ciqaabayaa sida qof kale loo ciqaabi lahaa. Sidan weeye marka waddan sharci xukumo lagu nool yahay.